بسم الله الرحمن الرحيم انت مرتضى اه ييت مرتضى لو يهيبا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته إلهي ما هذا وانا انو قوم قرن الى المواطن قرك سومالنا هل كان سوينا مغالا بركيسا تاريخ عليه عالم في سومالا ستجد كيف ميل الى تاغي الى المواطن الكبر فينو ترى مستقبل قرن سومالنا يا ما تهل كتشوغو سوسي وانا كسنا لها الى السبوض اللي بعضنا انه هو يسوطن والى المهدي هل كلمات الجمهور وعين آل ربنا يسنعه حتى نوح إن شاء الله إن نكسي ونكسنعه وإن هومر إيا النبات إيا نورد كو ونكسن دلك نكروس إنه فرقا نفرنا تاسوكا تشبيا وقرى تري وقرى ترو لكو برفين يقرأ دلك نماتا dhibaatooyinka ka waaweyn ee ka jira waxaa ka mid ah abaar kulul soo martay oo naafaysay dhaqaalaheennii oo xoolihii intii badnaa ku baxeen oo dadkii waxay loo soo saaray reer miyiga ahaa ee reer miyiga ruuxa ma tabacneh ay aad iyo aad u tabaaloobeen waxay noo raacay shuban iyo cudurro dalkuna ku baahay waxaa inoo raacay xoolihii hore naga joojiyey iibkooda waxay dhahay maadiya inaynu qaran ahaan inagoo isku duuban mid walba intii itaalkeen ahayd ka hortagnay ilaahayday noo gargaaray abaartii inaga jabtay xaruunkiina inaga jogsay badankiisii ora uu sii jiro dadaalkaana aynu ku keenay qaran ahaan iyada oo ay xukuumaddu ina hogaaminayso dowladduna iyo labada guryahiina ay ka gutadeen shicibkuba aad iyo aad arrintaa waa u galay dowlada halkiisa gaar ahaanna waxaynu uga sii mahadnaqaynaa arrinta xanuunka wasaaradda caafimaadka dhakhaatiirta meel uu joogo waxaynu samaysanay dowladnimada inaynu ku maarayno mashaladaha oo nu kaga gurra dhibaatooyinka markaynu dowladdani ahno waxaynu dowladda ka doonaynaa waxyaabo badan badan inay fuliso marka hore inay dadka xooggooda iyo maskaxdooda isu keento ay qorshayso inay kor bahalka mudan in la daweeyo laga guura ay ka guuraan arrintaa waxaa ugu mudan oo hawshaa laga rabaa waa dowladda dowladdu waxay ka kooban tahay laba qaybo qaybi waa xukuumadda oo madaxweynaha ayaa oday u ah qaybina waa golaha wakiilada waa baarlamaanka oo gudoomiyaha baarlamaanka ayaa wakiilo ah ciddaynu ka rabno hawsha maanta taagan iyo berri iyo maalin walba waxa weeye inaynu iyaga kala xisaabtano markaynu si kale u dhigino labada waxa awoodda weyn leh baarlamaanka golaha wakiilada marka dowladdu waa waxay u shaqaysaa oy u jawaabtaa xukuumaddu waa baarlamaanka maanta waxaynu galaynaa doorasho 7 sano unu soo marray xukuumadda joogta dadaal badan bay samaysay hase yeeshee hawlo badan oo qabiilo weeyaanaan bini aadam marna hawsha ma dhammeeyo baarlamaankuna waa lamid mashkalada inoogu weyn maanta ayna haystaa oo waa dhaqaalaha dalka waxaa haya shaqo la'aan iyo sicir barar labadaba waxaa lagu canaantaa waa dowladda waxaynu eegaynaa dowladdu se hawshaa u maaraysaa iyadoo labadiiba baarlamaanka iyo xukuumadda mas-uuliyadda waxay saarantay waa baarlamaanka waxaa laga rabaa baarlamaanku inuu dejiyo siyaasaddii iyo xeerarkii laga bixinaa faqri baarlamaanka waxaynu arkaynaa waxa hor yaalla oo ay weli dhaqaajin laayihiin xeerkii ahaan lahaa dadka maalka haya iyo dadka aqoonta leh in labadaasi la isu geeyo lacagtu wareegto way isu qaran hore u maran haddii lacagtiina meel fadhiisato oo qasnada ku xidho qorkeenaa meel ku xidho aqoontii kii lahaana waxba fuli waayo gudaar la fadhiisto oo la hawgeli waayo qaladku hore u maray baryana kama baxo maanta waxaanu haysanaa dhaqaale aad u badan baynu haysanaa oo in hawgelin kara oo rkaa bixi kara dhibaatooyinka
أبويها مظن وأنت ذاك يوم كسوة بحضي آدي آد مطيئة الدبي ذاك سوة بحضينا وين ولا وحنو بعنا هاي أول الدورة ذكرنا حكومة البرلمان تجوبية تصوص عطوة وإلا ما ظن ليس بيار نقاشية ما أنت عالم كسيد ولا وش غير عالم كورن إير بويان وين كم بدهاي دقالة دورة ما هي دقالة وحها هي تدويرة وحرها هي شركة هي بابك سيرفيس مركب واحد دورنا وأنا كنا لنا بارمانك وقدومي وديور فدي وصاحبي ومشاعي إن أنا سمعيني حير كل عقد هاي بارمانك هاي سبيلها حكومة وين هيكون كها وكذا سواه ويكون تبى تجوعان بارمانك وين هذا المحاد وحنا قاچوين بانتا نحسن الله وحنا نمر منا بان السلام يعرفه يبان كلامه waxay u baahanahay magaca doonto u bixi xeer lacag taag aad shaqada ku jirta ama qof ka haysto ee meel u dhigay wuxuu ku qabtaa u raayay ee dhamaanteen aynu gelinay stress iyo dir dad weyn oo ka dhacay qofkii markuu lacag tii la yimaado wuxuugaygu u hayo wuxuu wareemo xageedkiisa haduu baadhigo waskoolaysa haduu guriga ku hayo waqti marka sharciga uu leeyahay isku raacay Soomaaliland waa wada marayo waxa weyn dhulka qaaraya marka nimba nimu deeriisa iska bedeli ila magaalooyinkeena ay noqdeen ku tago tiro process iyo deeri waa lacagta shaqada lagu bilaabay marka waxaan u baahanahay in lacagta lagu rajo labada xeerki ay isku aamin lahaayeen ee ugu shaqalka waxa kale oo intaane dadku lacagta ay haystaan maxay gidaarada iyo seesaska ugu sameeyeen waxay ku sameeyeen waxay garan laayeen shirkad xitaa inay soo tagto wada shaqeyso guurkeeda baarlamaanka iyo xubiyaha laga rabaa inuu sameeyo xeer markii dadku shuraa koobaan ay ku kala baxaan xeerka isku aamin lahaayeen ee markay lacag isku darsadaan ay ku shaqeyn lahaayeen waa inuu baarlamaanku sameeyo xukuumadda u dhiiba xukuumadda ku dabagala baarlamaanku xukuumadda uu ka adagay isaga ka awood badan wasiirka xeerka loo dhiibay ku shaqeyn waaya wuu ku yeeray oo wuxuu xisaabtamaya haduu garab maran talaab ku qaaday haduu madaxweynuhu taafurin waado ku yahayba baarlamaanku xaq u leeyahay inuu isaga yiraahdo impeachment saaro waayo waa awoodda uu baarlamaanku ay haysto xukuumadda xisbigeedi baan ahay waxa waa inaan xisbiga mucaaradka ay dadka arugu uga horreeyo waxay qaladaadeen inuu sheego oo inta badan marka uu gaar isnaa in habaabo uu sheego fagaaraha uu sheego markay qaldaba laakiin baarlamaanka weey dadku waxa uu xaqooda inay ka dhalaayeen oo halkay uu ka buraanataa ma wada fariin laakiin hawsha ay ka rabeen boqolkiiba 10 ma qaban 12 sanood ay fadhiyeen kaarmeen u qaadanayna doorashaynu gelayna maxaan ku fannaa kaar waxaan maanta qofka codaynaya inuu wax su'aasha soo dhiibo muwaadinka waxa laga rabaa kaarka maanta uu qaadanaya inuu dhibaatooyinka jira saxo kaarku ma aha intaad qaadato uu qof si uu lagu sheego gurimaa waa inuu codkaagu keenaa madaxweynaha hawsha qaranka wax ka qaban karo wuxuu kaarkaagu goynayaa barida wax ku dooranaysa baarlamaanka waxa la rabaa inuu baarlamaanka toos ahaan mid hawshiisa qabsanaya ku keeno waxa la rabaa baarlamaanka codka maanta bixinaysa inuu isu keeno Soomaaliland oo ay qalbiga ka midowdo oo uu wax isku darsato oo ay qoqobka iyo xaafad xaafada ka baxdo haddii kale kaarkaagu waxaanu jiraa laakiin haddii kaarka aad bixinayso iyo codkaaga iyo kaambeynkaagu baa qoqobo iyo jeesjees ku bilaabo dee adeer dowlad dadka isugu yeedhay dhisi may sidee codkaagu wax si kar goynaya cod bixiyo maanta taa ka dhigtoonaad codkaagu maanta inuu ka tamiyo sidii shaqala'aan dadka looga bixiyo ummadaha oo dhan dowlad kasta oo weyn
مريكب له عربتها زلعتها مريكب شاينا له دل آن لبعطان دو صومر ري يقار كليتا صومريني او آشق الآن يفقري يلي بعطا صومريني وارما جبتو دادو يقايتا فكران لبعطان يكاو ربحا شقال آتين وين نبيرتا يساو ربحا كو وحنو سمينينا حيركي قفك شقتك ايه ايه برايفتك او شقتك ايه برايفتك شركاتها قارك الولي وشركات القرن لعقت اي هايستان اي كوش غير ايه قرن كاري ايه وهم عاشي قفك شقتك ايه وايلو يساق اوكر زور حير هايستان دورته كو الالين يسو او حكومته كو الالين يسو إنه شغل حقي يعني أعرض العلم أعرض العلم إنه متشرك هذا يعني قالوا غير كي يكون قرية وهدي شركة مريبان تريد جوا ذا قرطو قال كي تيسك أنا حق يبي قبل إنسان حكومة يبى برلمان كي يحسب هذا حبل ولا يعني إن إيرانيان مواطن كل عقدة أي شركة ولا يعني هي شغال اللي بده الرسمي يعني كلاين كيسة والكعبتو أعلم ما هو عطرة ما تبغى تبحرس كاس وين وحكتها عطرة ما تبحرس وين وحكتها إكتراف السمالي وين مركز علينا سقر بعض علينا قار كاغرة إن غير كاغ أو متشجوعة أيها كل أيها كل غير على الحوض ماذا عطرة وين موجيا وعارف موجيا ودوريها جيسك أفريكا هي كوبا أفريكا هي كوبا كلاما أموتيا إنا تهيدا تشدي تلكي سماموشا دفاعنا إياه عدكوضا آننا وهمرين إلهي موية حرقوضا إياه قوله آنني كلانا شيئا كريم وريبا إنه قوام بذيسان أي نوشا قرأينا قردرتها إن ما نور بر إلا أنا عالم كريد كبتنا إياه حمرين تلقى دورنا يا رحوها لعضنا مقايرو عدكا يا تهيد بلاي waxaan ku soo gabagabeynayaa nin walow halka istaagay wax xisbiyad uu dadan qof walow halka istaagay qof hadda wax xisbiyad uu aranta horta marka hore deewdeyal uu barna aniga tibaabay isii joogada abdirahmaan mirti ma aba balay horta anagu aranta la aranayay leey nabada ilaaliya waxa ilaaliya wardeenimay anagu odayaashi wax waaninayay baan u nahay dad kana ugu waa aragsanahay waxa uu doonaynaa inuu wadada gudinaaro waraajiree baroorta aranta anagu deemarihi garan maayo meesha laga soo tuuro umad ma kaan xisbeeda doonayno aan murashax doonayno aan maaru socono adeer uma socono danka iyo dad abdirahmaan iyo tuwaan waa leeyahay iyo tu qoys mide waxaanu isbeedeynaa inaanu qaranka dhibaatooyinka wax ka saarno waxa qoreed ku dartayna anaa kaaga wareysanayna kaaga wareysanayna marka aranta dawrta mar walba lagu celiyaa odayaal iyagii ku waxbaan lahaa oo calaanaya aradde waar ee malana oo garde reewada la dadaalaya ayalka malaha waxaan balan qaadinaa oo lagu waajibaa dalka dadaysan u socdo ilaa horaga sagtada dawliyo tooki sare u dambeeyeen fagaar aan waan wataan saddexda maanta sidoo kale abdirahmaan iyo abdirahmaan yaro waxaan xidhan ka dhabta soo maray siyaasiyana waxa soo jooga hadaan balaa ka